waran wax kan waydiinay saraakiishan wadata maraakiibta badaa ilaalisa waxay noo sheegeen wax aasaaran wax laga hayaa dadka meesha ku degay lug loo maleeyay inay tahay lug dumar iyo faraxinaysan meesha wararkan laga soo sheegayo ayaa ah qaar qiiro gelinaya ummada meel kasto ay joogtaba wararkan waxay ku soo kordhay oo faahfaahsanay dadayada dambe ayaa ku dhageysan doontaan
تعالوا.